xildhibaan Abubakar Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ahna xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal ayaa markii ugu horeysay ka hadlay waraaq shalay dirtay xukuumadda Soomaaliland oo ku baajinayso safarka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa inuu magaalada magaalada Hargeysa xildhibaanka arrimahaas iyo qaar kale ka hadlay waxa dadkiisa ka mid ahaa Soomaaliland oo madaxbanaanideedii muddo 3 sanoad ku dhaw deela soo noqotay afti dadka laga qaaday isaguna ixtiraafsaneyn haddana inuu ka soo dego aeroportka horta waa xaalad aad iyo aad u qaraad oo kulliti aad u adag ani ahaana aad u adag bay ka taas tahay horta kulliita magacan guud ee soomaaliya caqabad waaweyn uu xoog la soo food saaray soomaalilandna iyadna caqabadaha soo food saaray iyadna waa la mid caqabadahaas waxa waa barashar baa horta kulliita soomaaliland aad iyo aad u haysta barasharkaasina dii kulliita inta hoggaanka a madaxweynuhu ugu sarreeya dalka barashar xoog leh oo la yacni barashar cadaadisa oo dowladda dibadeed ku hayaan in laysarko ayaa jira marka taana waa ina aad iyo aada looga baaraandegaa maxaa keenay maxay inoo keenaysaa maxay ah waana la joojiyo horta imika kulliita uu madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu qoraal qoray uu u joojiyey hawsha una imanayn Farmaajo la joojiyeyna aad iyo aad bay aad buu ugu mahadsan yahay laakiin xaaladaas waa xaalad aad u qadhaan hadaf guudna mid haddaan ka hadlo oo yacni geeskan afrikan ku naalno anu kulliita afkaarta fikir ahaanteeda gaarka ah dee barashar xoog leh ayna soo saaran kulliita barasharka xoog leh soo saaran markaan waxyaalo badan isku gegeysto barasharkana saaran muxuu yahay wuxuu yahay waxay tidhi gabadhii la odhan jiray Condoleezza Rice ee ahayd waqtiyada qaar wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay tidhi 9 milyan labaad ma noqon karaan 12 milyanna badda dherarkeygu intaa leeg haysanay badda dherarkeygu intaa leeg yahay ma haysan karaan waa madaxweyne wax weyn oo dowladihii dowladaha ugu awood weynaa bay ka tahay xogeyaha arrimaha dibadda Ethiopia ka dhexlahay waxaa kaloo jirta waqtiyadan badan waqtiyadan dambe waxaa jirta Ethiopia in ciidamadu badeed samaysto badna ma leh xoog u dhistaa marka caqabado badan oo ku soo wajahan magacan Soomaaliland iyo Soomaaliyaba ayaa jirta waa in foojignaanta iyo halkan waxaa ka eegaynaa ay meel fog noqoto anu waxaan ka baqayaaba ilaahay horta inaguma keeno horta talada sidii ilaahay ka dhigo laakiin Soomaaliland iyo Soomaaliya oo sidii falastiiniinta dhagax tuura dhagax tuura ayaan ka baqaya waayo hadafka laga leeyahay waa hadaf ka fog hadafyada aan ka fikirno kulliita kulba duruufay taagantahay kulliita madaxweynaha ugama baqayno horta kulliita dhinac ku eegaba yacni inuu dadka la tashado kulliita la rurugo waa loo baahan yahay laakiin logama baqayo inuu maanta meel madow ku tuuro madaxweynuhu kulliita lagama filayo haddana kulliita dee wax badan uunu ogeyn buu og yahay madaxweynuhu maadaama uu yahay dee ninkii ugu sarreeyey ee loo doortay dalka uu yahay looguna cabsan maayo kulliita laakiin duruufo badan oo guud oo dalkaba wada haysta isagana gaar barshar ayaa jira kulliita waana la soconaa dee xaaladda kolba duruuftu laba darama mid doora la yidhi kulliita waana laakiin aad looga fujugneeda waa maxamed badri maxamed maxamed soomaali televishinka caalamiga star tv hargeysa